markale kulanti wanaagsan meel kasta oo naga dhehanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo xilligan iyo qodobada warka ugu waaweyn. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu furay xarun weyn oo taliska guud ee ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, taasoo ujeedku u yahay in goobtaasi laga maamulo guud ahaanba sugidda ammaanka gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya iyo wafdi hoggaaminaya oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada London ayaa xalay xafir loogu qabtay magaalada London, iyadoo dhinaca kalena la xusay sanad guuradee labaad ee ka soo wareegtay maalinkii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wasiirka dhaqanka, diinta iyo awqaafta ee jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Barre oo magaalada Qaahira uga qayb galay shirka dhinaca dhaqanka ee wadamada Islaamka ayaa la kulmay wasiiradda ugu qaabilsan dhinaca dhaqanka ee dalka Masaarida. Xubno ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo horay loogu magacaabay inay soo ogaadaan sababaha hortaagan qof iyo cod doorashada inaanay ka dhicin weli, Puntland ayaa maanta warbixintooda u soo gudbiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Senatarada waddanka Mareykanka oo ka codsaday madaxweyne Donald J. Trump inuu keeno xog ku saabsan ciddii ka dambeysay dilkii Jamaal Qashooji, wariyihii Sacuudiga ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, ayaa waxaa cambaareeyey inuu madaxweyne Donald J. Trump uu ka jawaabi waayo arrintaasna uu soo gudbin waayo qaar ka tirsan senatarada waddanka Mareykanka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna isu diyaariya biidnillaahi kariin meel kasta aad joogtaan inaad dhahataan isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada wararkii oo faahfaahsan waxaana soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa maanta waxa uu furay xarun loogu talagalay in laga maamulo taliska guud ee dhinaca ammaanka ee gobolka Banaadir, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta guud ahaanba maamulka dhinaca amniga. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta waxa uu xarigi ka jiray xarunta taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. munaasabadaasi oo ay goobjoog ahaayeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii halkaasi soo gaaray waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid a ciidamada booliska iyo kuwa baambeyda. intaasi kadib ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa kormeer ku sameeyey xarunta dib u dhiska lagu sameeyey, waxauna ku tilmaamay dhismaha xaruntan in ay tahay howlaha ka socda dalka ee iskaa wax u qabso. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska, waxa uuna ka dhageystay warbixinno ku aadan xaaladda guud ee ammaanka gobolka Banaadir. markii kulankaasi uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidamada booliska Soomaaliya Jeneraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Halkan aan hadda taagannahay waa qaybti guud ee booliska gobolka Banaadir oo runtii maanta ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre uu furay xaruntan oo muddo lagu waday dib u habeyn ama dib u dhis sida ka muuqata waadaadta laydinku tusaayey shala siday ahayd iyo maanta sida ay tahay, oo runtii ka mid ah isxilqaanka muxuu ahay hore dowladda ugu dhawaaqday oo ciidanka booliiskuna qaybtiisa ka qaatay ayaa lagu dhisay xaruntan quruxda badan. maantana muxuu ahay uu furay sidaan horeba idinkugu sheegay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre. runtii waa muxuu ahay howlo badan oo ciidanka booliisku qabtay. waxaa ka mid a sidaad hore u aragteen hoggaanka baarista dembiyada CID oo iyadana isxilqaan lagu dhisay oo bilicda iyo ka muuqata aad aragteen. waxaa ka mid a dhismaha hadda muxuu ahay gacanta lagu wado xaruntii hore ee oto oto, iyadana waad aragteen aan u malaynaa. waxaa kaloo dhisma ka socdaa xeradii daraawiishta oo ex-sheelare loo yaqiinay. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho. munaasabad ballaaran oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada London ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya
حبنا كتر سنة قولها وزيرة الصومالية يوليبا قدوميها قبل كبنادر أهنا دوغة مقالة مقدشو إيا قيبها كالدوينة بلشدة كوداغان مقالة لندن مناسبة داسي أيا وحي أهي مدلس كوحق ورئيستي إسلام مركا سينا كسو بيغنتي حسكا سنة قوردة اللبادي كسو وريكتي مركي لدورتي مدحوين محمد عبدالله محمد فرماجو وآ مدحوينها إمنكا إيدالك الصومالية قابكي يسيدة وحود عين وحا وربحنتن كدياري وقبجوكا ها عبد الرشيد محمد نور قعل عبد الرشيد رشكا مناسبة دان كد عضي مقال لندن يا وجيد كيدو ها ميد انت بدن لغو تاقيري يا وحقبت كادولة دا فدرالك يا سوماليا لوضي سنة إلا صودا في وحانا سيدو كلي لغو سودا بين يا وفدي اوهو قامين يره زجارة كوحيين كادولة دا فدرالك يا سوماليا مدن مهدي ومعلمه إلا صودا في كسوقنا مقال لندن سيدو كلي مناسبة دا يا وحاك سوقيب قلي قيبها كالدوان اي جالية دا سوماليا دا ودن كان انجريسكا وحنا مسؤولين تي دولة دا كسوقيب غالا كميدا ها وزير كا عدالة دولة دا فدرالكا سوماليا اي قدوميها قبل كبنادر دادكي هالكاسي كهالي اوسكوكو جري مسؤولين اي وحكار دي اوضيال ايا دماتو دا حنباليو اي بغادن ادري وح دولة دا فدرالكا سوماليا ايقونا باقو جيدي ان شعبكا سوماليا دا اقرب استاغان دولة دو دا رنتي قفل بو سوماليا مسؤولين ايا كسالان هرمركا هرمريتا ودنكا ايو نبادينتا يسوعلينتا نبادي الكويسني ودنكينا سوماليا دليل ويجران قفان وحقبا كنتي وحمها الليه دليل ويجرتا لكن وحبضنا على قبطي عجرتا وحبضنا حقا جيبا حن ويجران فرطيانا كفريق دولة كريا أنا قلت كينو حنا لقا روائنا وحلقا بنا دولة دا وحققا بنا وحيا بها دولة هاي وحلقا قبطا وحن الليه هاي قولي سال ليانو محمد اسماعيل هان هل قولي ستو إن شاء الله أنكو هدانا دولة دينا أنا لشغيني وحقا جيمان ميشنو بتاقناني سيلا يوم الدين دولة وناك اللي هلو عدالنا اللي هلو عدالة روح قدم بقى لقى قبل هايا دوما بين بلو سمية شركي وقدم بي شلل ملحوينا سوح رج هذه آد بلو مشغول سنة هاي ومدنا آد لو باهن تاي عدالة الآن وحكينا يسا أمن الآن يو هرمر الآن بحكينا يسا رتاس والقرو سنة هاي walugu dadaalaya anay maamul gobolahan ha u istaagneen shacabki caasimadda sidii horumar looga sameyn lahaa isla markaana caasimadda loo tartami lahayd caasimadda adduunka waxaan u istaagneen shacabkeen barakacyaasha ee 500,000 gaaray magaalada Muqdisho joogo sidii xal waara loogu heli lahaa siyaasadeen u diyaarinay isla markaana xafiiskii xal waara loo heli lahaa uu shaqeynayo waxaan u istaagneen wadooyinkii magaalada Muqdisho dib loo dhiso oo 62 bilood ku dhisnay waxaan kaloo istaagnay in danta guud iyo goobihii danta guud ahaan jiray laga soo celiyo si bulshada loogu adeego soo dhaweyntan ballaaran lagu sameeyey magaalada London ra'iisul wasaare ku xigeenka oo iyo waliba wafdiga uu hoggaaminayay ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ra'iisul wasaaraha ku xigeenka iyo wafdigiisaba ee booqasho gaaban ay ku joogeen waddanka kan Ingiriiska waxyaabihii oo ka hadlay ugu dambeyn markii mikrofoonka lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa waxqabadka xukuumadda iyo waliba sidoo kale labada sano ee jireen xukuumadda Soomaaliya waxqabadka ay soo bandhigeen iyo waliba sidoo kale asagoo ka hadlay arrimaha wada hadalka Soomaaliland iyo waliba Soomaaliya arrimaha bulshada wax weyn ka qabannay waxaa lala soo wareegay markii ugu horeysay xisbitaalka dowladeed oo awal hore ay ahayd dad kale gacanta ugu jiri jirtay taas macnaheedu waxa ay dowladdu adeeg caafimaad oo isbitaal ay maamusho uu gudanayay in marka laga bilaabo hirgelin doontaa dugsiyadii waxbarashada qaar badan oo aan gacanta dowladda ku jirin waa la soo wareegay doonta shaqaalaha qaybta ah oo wasaaradda shaqada iyo hay'adda shaqaaluhu ka shaqeynayaan iyo shuruucdii loo baahnaa meel fiican bay maraysaa iyo gurmadka abaaraha iyo hay'adda gargaarka iyo masiigooyinku inay daristo maxay abaaruhu ugu soo noqnoqdaa arrinta kale ee muhiimkii waxa weeyaan wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya taasi meel weyn bay nagaga taal madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi oo Soomaaliland wadahadal iyo xiriir fiican ayaa ka dhaxayn jiray waxaanu rajaynaynaa annaga mar walba dowladda federaalku ay ka go'an tahay in la soo celiyo sharaftii wadajirkii iyo karaamadii Soomaaliyeed in aanu dib u yaglayno wadahadal iyo dhalan waxaa naga go'an sanadka 2020 in doorasho hal qof iyo hal cod ihi ay dalka ka hirgasho oo xor ah oo xalaal ah oo nabad ku dhacda idinkuna aad ka qayb qaadataan qayb weyn oo muhiimana aad ka noqotaan waxaan xusuusan doonayaa inaan ku soo horta waxaan doonayaa ka hadlo
وفد كان هو جامين الوزارة كحجن كدولة فدرال كصومالية ومعلمها صوص على كسكان دون ودن كان إنجليز كأي على فيليا إن إلا كل معنا قارك مدة هجالية الصومالية يكون الودن كان إنجليز كسي أكبر بحيانا حال دقود دلك عبد الرشيد محمد نور عبد الرشكي إنفيرسال تي في لندن وزيرك دقن كدينت إيوه أو غافته جمهورية جيبوتي مدن مؤمن حسن بره أو كغيب قلي مجال القاهرة shirka iyo waliba bandhigga dhinaca dhaqanka ee wadamada islaamka ayaa waxa uu la kulmay wasiirada qaabilsan dhinaca dhaqanka ee dalka masaarida iyagoo ka wada hadlay guud ahaanba amuro ku saabsan xiriirka labada dal wariyaha Xuseen Cumar ayaa warbixintan ino soo diray boqoshada wasiir Muhammad Xasan Barre oo ku jooga dalka Masar waxay qayb ka tahay bandhigii ugu horeeyay xagga dhaqanka ay yeelanayaan wadamada ku buhobay ururka iskaashiga islaamka wasiirka dhaqanka ee jamhuuriyadda Djibouti Muumin Xasan Barre ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda wadanka Masar waxaana ugu horeey si diiran u qaabashay wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar Ines Abdul Dayim wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka ee qofta jamhuuriyadda Djibouti mudane Muumin Xasan Barre ayaa kala kulmay soo dhawayn heer sare ah wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar Ines Abdul Dayim waxaana kulankaasi uu ahaa mid ka qabsoomay caasimadda Qaahira ee dalka Masar labada wasiir Muumin Xasan Barre iyo wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo dardar cusub in la galiyo ilaaqaadka dhaqanka ee ka dhaxeeya Djibouti iyo Masar kulankaasi ayaa waxa uu qayb ka yahay meelmarinta axdiga ka dhaxeeya labada wasaaradood kulankan waxaa goobjoog ka ahaa raymaliyaha safaaradda Djibouti ku taala magaalada Qaahira Maxamed Ibrahim Roble la taliyaha farsamada ee wasiirka dhaqanka Shucayb Cajal agaasimaha dhaqanka Ducaali Xasan Axmed wasiir Muumin Xasan Barre ayaa uga mahadceliyay wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar soo dhaweynta wanaagsan lagu diyaariyay markii uu soo gaaray wadankaasi Masar iyo ka qaybgalka hawlaha bandhigga dhaqanka ka soconaya magaalada Qaahira waxaana wasiirku ku hambalyay wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar habka wanaagsan loo soo qabanqaabiyay bandhigii ugu horeeyay ee dhaqanka ee soo qabanqaabiyo ururka iskaashiga islaamka loo yaqaan OCE labada wasiir Muumin Xasan Barre iyo wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar Ines Abdul Dayim waxa kale oo ay ka wada xaajoodeen si xoojinta iskaashiga dhaqanka iyo kalmadda farsamo ee xagga arrimaha maareynta madhafka ee jamhuuriyadda Djibouti iyo kubcinta hawlaha farsamo ee macadka fanka ee jamhuuriyadda Djibouti wasiir Muumin Xasan Barre ayaa tilmaamay hor socodka hanaanka dhaqanka ee dalka jamhuuriyadda Djibouti waxaana wasiirada uu soo bandhigay xoojinta arrimaha dhaqanka ee dalka jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan madhafka qaranka ee jamhuuriyadda ee lagu soo koobayo arrimaha sooyaalka dalka jamhuuriyadda Djibouti geesida wasiirada dhaqanka ee wadankaasi Masar ayaa waxa uu riyaaqday iskaashiga horsan ka dhaxaya Djibouti iyo Masar waxaana sheegtay inay diyaar u tahay xoojinta iskaashigaasi ka dhaxaya Djibouti iyo wadanka Masar geeska wasiir Muumin Xasan Barre waxa uu la kulmay xogeyaha guud ee ururka iskaashiga islaamka oo ay ka wada hadleen iskaashiga ka dhaxaya Djibouti iyo ururkaasi loo yaqaan OCE kulankaas dhexmaray wasiir Muumin Xasan Barre iyo xogeyaha guud ee ururka iskaashiga islaamka Yuusuf Ben Ahmed Al Cutayman waxa isku soo qaaday iskaashiga ka dhaxaya Djibouti iyo ururka islaamka kulankan waxa goobjoog ka ahaa la taliyaha farsamo ee wasiirka Shucayb Cajal iyo la taliyaha safaaradda Djibouti ee kulanka dalka Masar Amin Ahmed agaasimaha maamulka iyo maareynta wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka ee qofta jamhuuriyadda Djibouti Ikraam Ciige Cusmaan geesta ururka iskaashiga islaamka waxa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka xogeyaha guud u qaabilsan arrimaha siyaasadda ambassador Yuusuf Dubaaci agaasimaha guud ee arrimaha dhaqanka iyo bulshada agaasimaha waaxda arrimaha carabta iyo agaasimaha waaxda warfaafinta wasiir Muumin Xasan Barre ayaa ku hambalyay xogeyaha guud ee ururka iskaashiga islaamka hor socodka laga sameeyay qabanqaabada wareegii koowaad ee bandhigga dhaqanka iyo fanka lagu qabanayo magaalada Qaahira ee dalka Masar wasiirku waxa kale oo hoosta ku xariiqay ahamiyadda dhaqanka uu kaga jiro isku soo dhawaashaha bulshada kala duwan wasiir Muumin Xasan Barre ayaa uga mahadceliyay xogeyaha guud ee ururka iskaashiga islaamka soo dhawaynta wanaagsan ee lagu sameeyay dalka Masar oo Djibouti ka qayb galayso bandhigii ugu horeeyay ee xagga arrimaha dhaqanka ee weesho ururkaas loo yaqaan OCE geesisa xogeyaha guud ee ururka iskaashiga islaamka ayaa xusay ahamiyadda jamhuuriyadda Djibouti ay ku leedahay bandhiggaas ka soconaya magaalada Qaahira waxaana uu tilmaamay doorka jamhuuriyadda Djibouti ee isdhexgalka ummadaha islaamka gudahan bandhigga dhaqanka ka soconaya dalka Masar ayaa la soo gabagabeynayaa maanta ku beegantahay bisha 9 iyadoo kooxaha ka qaybgalaya ka mid yihiin koox dhaqanka ka socota dalka jamhuuriyadda Djibouti wafdiga soo horkacay wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaafta jamhuuriyadda Djibouti mudane Muumin Xasan Barre Xuseen Cumar TV Universal Djibouti xubno ka tirsanaa baarlamaanka Puntland hore loogu xil saaray inay soo xogalsadaan sababaha hortaagan qof iyo doorashada inay ka dhacdo Puntland ayaa xogtoodii oo qoraala maalinkii maanta u soo gudbiyay baarlamaanka Puntland wariyaha Najaam Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo soo diray
guddi ka kooban 7 xubnood oo dhawaan baarlamaanka Puntland ay u xilsaareen inay warbixin ka keenaan sababta ay u qabsomi weyday Puntland doorasho qof iyo cod ah ayaa waxa maanta guddigaasi baarlamaanka ay hor keeneen warbixin ka kooban 3 bog oo ka hadlaysay caqabadaha ay sheegeen guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland inay ka hor istaageen 5 sano ee la soo dhaafay inay qabsonto doorasho qof iyo cod ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa dood ka yeeshay kadib warbixinta ay soo gudbiyeen guddigu iyadoo warbixintii guddiga oo tala soo jeedin la socotay loo bedelay go'aan gole warrintii waxa warbixinta guddiga ka hor akhriyay xildhibaanada xildhibaan Cali Axmed Saalax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee loo xilsaaray kasoo tala bixinta iyo xog ururinta nidaamka geeddi-socodka dimuqraadiyeynta Puntland. Waxaan qoraalka idin ku soo gudbinaynaa caqabadaha hortaagan nidaamka geeddi-socodka dimuqraadiyeynta Puntland iyo tala soo jeedin ku aadan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hadiyay arrimaha doorashooyinka Puntland. Doorkee hukoomadda Puntland ku lahayd socodsiinta nidaamka doorashooyinka oo aan muuqan. Labo, ayay idin taageeri jireen nidaamka dimuqraadiyeynta oo aan gacan laga helin. Saddex, qorshihii guddiga doorashooyinka oo ahaa in dowladda Puntland bixiso kharashka doorashooyinka 100% si ay hay'adaha taageera doorashooyinka u bixiyaan 70% oo aan fulin sidii ay noo sheegeen. Afar, guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo aan helin xuquuqdii mushahar iyo adeeg ay u lahaayeen qoondada miisaaniyadda muddo sanad iyo bar ah intii ay xilka hayeen. Shan, xukuumadda oo aan beesha caamka u muujin ka go'naanshaha in xukuumaddu socodsiiso nidaamka doorashooyinka taa oo sababtay taageero la'aanta beesha caamka. Tala soo jeedin kow, in la sameeyo wixii xeerada ee lagama maarmaan u ah arrimaha doorashooyinka oo hadda ka dhiman qaanuunka noolisan lana fuliyo xeerarka doorashooyinka ee golo hore u ansixiyay. Labo, in la helo ka go'naanshaha xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka sida in barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda ay ka muuqato qorshe cad oo si gaar ah loogu dardargelinayo hirgelinta arrimaha doorashooyinka kuna gacan siinaya guddiga doorashooyinka hawlahooda shaqo fulineed iyadoo aan lagu xadgudbayn madax banaanidooda dastuuriga. Ba, in la helo qoondada dhaqaale ee laga rabo dowladda Puntland inay ku bixiso kharashka arrimaha doorashooyinka kaasoo dhan 100% miisaaniyadda guddiga doorashooyinka qoondaystay si ay ugu helo taageerada dhaqaale ee beesha caalamka iyo hay'adaha taageera doorashooyinka. In xukuumadda guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ku gacan siiso sida ay u fulin lahaayeen qorshahooda. Intaas kadib mudanayaasha ayaa dood ka yeeshay talooyinka ay soo jeediyeen guddigu. Ugu dambeyntiina cod ayaa loo qaaday waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed. جامع عبد الرحمن احمد يونيفرسال تي في جروي gudiga joogtada ay aqalka wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa hortagtay wasiirada qabilsanina deegaanka ee Soomaaliland iyadoo ka warantay guud ahaanba amuuraha ku saabsan shaqooyinka kala duwan ee wasaaradaasi ay qabato. Guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaj Ismaaciil Bandare. Kulankan oo warbaahintu dabad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Sidoo kale Marwo Shukri waxay sheegtay in bacaha ugu badan ay Soomaaliland ka soo galaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maanta halkan waxaa nagu yeeranay wasiirka deegaanka annagoo guddida joogtaduna waxay dee hawsha golaha sii wadaa muddada fasaxyada. Marka halkan waxaanu aad baanu maanta uga mahadcelinaynaa wasiirka iyo tiimka ay hogaaminaysay. Waxaanu ka wada hadalnay dee howlaha qaranka ay u hayaan warbixin fiican oo waafiyan runtii aad iyo aad wasiir Shukri ay warbixin waafi ayay naga siisay howlaha deegaanka iyo tiimkooda hawsha ay qaranka u hayaan si fiican oo faahfaahsan ayay noo siiyeen. Waanu uga mahadcelinaynaa sida ay waqtigii noo soo ajiibeen iyo warbixinta ay na siiyeenba. Runtii cid kastaaba horta waxay leedahay shaqo,
وارو شقده يد ميلا برم بين كشا دولة ده حبنا فربنا أو وسارة ده أي كشا هي هذا فربنا بين كشا دولة دولة ده هو سنة ستة وسبعين أنا وده شقين ولا أنا هاي كشا وارون تعدوا هدي أنا إسرة شان قادين دبات هاي ما نيسا لكن تدل نقوم يرى بلينا نسرة شان قادنا أو وحيابها أنا مارت كوده شقين كرينو أنا كوده مردانين كرينو إن أنا يجونا إسكحل سهران أنا جونا أمدنا عيجا أنا هبيني مالين aanu ka hadalno waana maanta waxa baarlamaanku naga caawinayo gudidani iyo baarlamaanku ba in ay dawladda hoose aday tahay iyo laamaha kale dawladda ba aday tahay sidii aanu u wada shaqeyn lahayn ee deegaanku waa cross cutting waxaan laana meel kasta uu jaraya oo uu maartay meel kasta uu galaya in aanu ka wada shaqeyno way tahay in la tixgeliyo deegaankana way tahay deegaan la'aan waa nolol la'aan waxaanu ku noolahay waa deegaanka hawada aanu ku noolahay dhulka aanu socono badda aynu kaluunka ka cunayna buuraha dhirta xoolaha ay maanta inoo dareeriya beeraha aynu midaha ka cunayno intaba deegaanka ku dhisan yihiin ay hoos imaadaan hadaan la wada ilaalin oo la iswada barbar taagin oo idinkuna aan idin ka qayb qaadanin inkastoo anigu aan idaahdo waqti kastaba wallahi bahda miidiyadu way naga shaqeeyaan runtii haddana waxa la doonayaa wax aad iyo aad in la isugu gidiinayn isku wada taxarujina bacuhu waxay ka imanayaan inta badan Puntland Puntland baa horta bacaha ugu badan imka ka soo galaan waanay ka soo galeen xuduud furan waynu leeno waa aragteen badda waxa ka soo galaa way yaryiino waxay ku soo dhaxqariyaan wax farabadan ay soo dejiyaan baa laga yaabaa inay ku soo dhaxqariyaan oo containerada ku soo dhaxqariyaan laakiin waxa meeshan yaala war ganacsatada weeyaan hadii aynay ganacsatadu jeebkooda la xanuunjin oo qofka sida la xanuunjin loo taakeli maayo xanuunkaasa maanta jeebka ka maqan xamse cilmi telefishinka caalamiga ah inuu feerasal hargeysa hay'adda lagu magacaabo samrada ayaa madaxdeedu waxa ay maanta booqdeen xarun ay ku jiraan agoon iyo dadka kale aragala taas oo ujeedku u ahaa sidii loo xoogaalsan lahaa dadkaasina wax loo tari lahaa warbixin arintaasi ku saabsan wariyaheena cabdullaahi axmed nuur ayaa magaalada muqdisho ka soo diray halkani waa duleedka bari ee degmada kaxda waxaa ku yaala xarunta hay'adda samafalka ee samrada xaruntan waxaa ku jira in ka badan 200 oo qof oo isugu jira naafo iyo agoon kuwaasi oo waxbarasho iyo kaalmo kalaba hela soomaalida ku nool qurbaha gaar ahaan gobolka Minnesota ayaa isku xilqaamay caawinta dadkan danyarta waxaana lacag ay iska soo ururiyeen lagu dhisay xaruntan rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa sidoo kale gacan weyn ka geysatay yagleelida xaruntan wafdi ka socda gobolka Minnesota oo hoggaaminaya Mukhtar Macalin oo ah gudoomiyaha hay'adda samrada Wali Diriye iyo Michael Van Cullen ayaa booqday goobtan si uu ogaadaan xaaladda dhabta ah ee dadka ku nool xaruntan waxana ay la kulmeen isbeddel ka duwankii hore inkastoo baahida ay qabaan qoysaskan aanay wali dhamaanin baahida ugu weyn ee dadkan waxa ay tahay sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo kala duwan korna lagu qaadi lahaa noloshooda gudoomiyaha hay'adda samrada Mukhtar Macalin ayaa ugu horreyn ka warbixiyay xaaladda xarunta agoonta iyo dadka aragala ee ay gacanta ku hayso hay'adda samafalka ee samrada aad waxaan u mahadcelinayaa walaalahay waali saaxiibkay Mike oo runtii safar dheer soo galay say idinka idin arkaan in la qaybsadaan dareenka ayaa dareemaysiin oo aan mahad u celinaya aad weyn ila inta ka sukeysa oo aad runtii ii garab istaagay United States Mareykanka gaar ahaan Minnesota in ma taqaana aan markasta idinka warhayno waana wadeena marka waxaan codsanaynaa idinkana ducadeena inaad nala garab istaagtaan si aan uga meedhalo meesha aan socono Wali Diri oo ah gudoomiyaha xarunta Islamic Civil Society ee Mareykanka iyo Michael Van Cullen oo isna ah aasaasaha iyo madaxa hay'adda Bath ayaa dhinacooda la hadlay dadka kala duwan ee ku jira halkan annagoo ka nimid magaalada Minnesota dadka walaalihiin Soomaalida ka mid ah magaalada Minnesota degan ee ka shaqeynayay hay'addan ee qayb ka soo qaadanayay joogay waddanka annagoo joogna aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idii imaano aan idaa aragno hawshiina ee sida tihiin aan maartay sida aad maartay meeshan aad u joogtaan wadaad baan idinku mahadinaynaa farxadna way noo tahay inaan maanta horta idin la joogno I am also fortunate because I've been asked to represent the people
in Minnesota and the United States who wanted to reach out to you. dhalinyarada halkan wax ku baratay waxa kamid ah dalmar oo ah wiil yar oo aragala waxa uu si fiican u bartay garaacida teebka iyo luqadda ingiliiska waxa uu soo bandhigay awoodiisa dhinaca garaacida teebka isaga oo qoray magaca Michael Van Coolin dabadeedna hadiyad uga dhigay N K E U Yes, thank you so much. ugu dambeyn mid ka mid ah odayaasha aragala ee ku jira xaruntan ayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan ka dalbaday inay sii wadaan kaalmada ay siiyaan si noloshooda ay wax uga bedelaan. Waxa waaye waxa ay noo qaban karaan limaada dadka kale ku waxbara sameynayeen. Haddii taybkaas wax lagu qorayo la fiiriyo, ushaan aan ku soconno haddii la fiiriyo waxyaabo kale. Marka waxa ay noo qaban karaan oo waxyaabahaas ka mid ah waa weydiin lahaa. Si kastaba ha ahaatee waxaa jira caruur yar yar oo iyana ku xanuunsanaya xaruntan kuwaasi ugu baahan daryeel caafimaad oo dibadda ah. Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho. Xubno ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dahfurayo mid ka mid noqon doona xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Liibaan Cajiib ayaa warbixintan inoo soo diray. xisbi siyaasadeed ku heli dadkaada oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee shahaadada haysta ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi ah ugu biiray xisbigii Lees oo ka mid ah xisbiyada haatan ka jira dalka. xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho ay goobjoog ay ka hayeen hogaamiyaashii iyo taageerayaasha labada xisbi ayaa waxay si rasmi ah lagu shaaciyay inay midoobeen labadaasi xisbi. gudoomiyihii hore ee xisbiga u heli dadkaada Maxamed Bile Muuse ayaa marka hore ka waramayay ujeedka ay xisbiga Lees ugu biireen. waxaan garanay in dhalinyaradu kaalintoodii firfircooneed ee lagu yaqaan ay ka geystaan qaybna ay ka noqdaan sooyaalka siyaasadeed ee curdanka ah dalkan ka hanaqaadi doona. xisbiga u heeli dadkaaga wuxuu xisbiga ugu horeeyay ee bilaabay barnaamijka wacyigelinta dhalinyarada. waxaynu bilownay oo meel dhexe noo marayay barnaamijkii sooyaalka dhalinta. qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa tallaabadan si aada u soo dhaweeyey. marka waxaan leeyahay labada xisbi oo isku soo biiray oo aniguba aan ka mid ahay waa u hambalyaynaa waa isu hambalyaynaynaa inta kale intoodna waxaan rajaynaynaa in oo kudayasho la suubiyo dalkan uma baahna xisbiyaal badan. hogaamiyaha xisbiga Ilaahis Cabduqaadir Cosobla Cali ayaa ka waramay ahmiyadda ay u leedahay in xisbi siyaasadeedka dalka kula tartamo inuu xisbigiisa uu ku soo biiro. ilaa iyo haddana xukuumad nama baasgareyn sharciga doorashada baarlamaanna looma soo gudbinin manana ogin dadka Soomaaliyeedna walwal badan ee ka muujinaya inaynan ogeyn qaabka doorashada ee u dhici doonto 2020-kii. sidaas darteed anoo ka faa'iidaysanayo munaasabadan qaaliga ah ee axsaabta badankood ay kasoo qayb galeen oo ay ku midoobeen labadaas xisbi waxaan rabaa inaan ugu yeero hoggaanka waddanka xukuumadda iyo madaxweynahaba in sida ugu dhaqso badan leh ay ugu soo gudbiyaan baarlamaanka Soomaaliyeed sharciga doorashada ay ku dhici lahayd 2020-ka haddii Ilaahay raalka. ugu dambeyn waxaa xafladda soo xoray Maxamed Cumar Ciimoy oo ah gudoomiyaha xisbiga Ilaahis wuxuuna ka waramay qodobadii ay ku heshiiyeen labada xisbi ee isku biiray. maanta meeshan waxaan u joognaa wax kale ma aha soo dhaweyn aanu soo dhaweynayno xisbiga u heeli dadkaaga ee ku soo biiray xisbiga Ilaahis ee maanta aanu ku midownay magaca xisbiga Ilaahis magaca ay wataan iyo falka maanta ay sameeyeen oo ay ka dhabeeyeen waa wax isle. maxaa yeelay isku biiridda ma xuma, laakiin haddii maanta walaalaheena waxay inoogu heeliyeen oo ay magacooda ugu dhaweeyeen waxay tahay haddii ay nala ogolaadeen in xisbiga Ilaah siduu u dhisnaa inuu u dhisnaado xallankii uu lahaa sidiisu u lahaado gudoomiyihii uu lahaa sidiisu u ahaado hogaamiyihii uu lahaa sidiisu u ahaado gudoomi ku-xigeenka uu lahaa sidiisu u ahaado waxbana aan laga bedelin ee ay ayagana raalli ku noqdeen anakana raalli ka noqonay aan isku soo dhaweynay. taas ayaa waxaa ka mid ah u heelintii ay u heliyeen. liban cajiib xaaji tv Universal Muqdisho. iyadoo orodka dheer ee maratoonka 42 kilomitir iyo orodka kale 10,000 shalay
ay ka bilowdeen magaalada Hargeysa oo ay xubno kala duwan ka qayb galeen gudaha iyo dibadda ayaa waxa qayb waan ka qaatay barnaamijkaas orodka hirgelintiisa hoteelada damal oo iyagu aan ka ah magaalooyinka Hargeysa iyo waliba Barbara wariyaha Ismaaciil Bershiya ayaa warbixintan ino soo diray Hoteelka damal oo kamid ah hoteelada casriga ah ee ugu waaweyn magaalooyinka Hargeysa iyo Barbara ayaa si weyn uga qayb qaatay tartanka caalamiga ah ee loo yaqaan maratoonka kaas oo maalintii shalay ahayd ka dhacay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium waxana ku tartamayay dhalinyaro kala duwan oo isku jira ajaanib iyo muwaadiniin rag iyo haween bale Joseph Chembo maamulaha guud ee hoteelada damal oo ka hadlayay madasha abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay guuleystayaasha tartanka ayaa sheegay in hoteelaha inay markasta diyaar u yihiin horumarinta dhalinyarada siiba dhinaca ciyaaraha It is inspiring to see so many people here today Suubaatinkani waa mid dhiri gelinaya waxaan ku faraxsanahay inaan arko xiisaha ay dadku u qabaan orodkan sanadihii la soo dhaafay damal waxay hanatay dadka quluubtooda si kale maahe adeegyada hufanaynu bixinno ayaa kaalinta ugu weyn ka qaatay soo dhaweynta iyo martigelinta ka qayb qaatayaasha ka kala yimid calada dunida waxaanu si dhow uga qayb qaadanay dhacdadan taasna waxa suurageliyay macaamiisha had iyo goor ku taxan damal hotel waxaan mahadgaar u naqayaa shirkadaha dahabshiil iyo xukuumadda oo qaybteeda ka qaadatay hirgelinta tartankani waxaan u rajaynayaa ka qayb qaatayaasha guul waxaan ugu baaqayaa inay noogu yimaadaan damal hotel oo ayna la eegaan waxaanu hayno to come and experience the hospitality in Damal Hotels. Thank you very much. Abdiqani Maxamed Axmed oo ha tartamay ku guuleystay kaalinta saddexaad ee orodka 10 km ayaa waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha Dahabshiil Business Center. Waa Idris Bershiya, Televisionka Universal, Hargeysa. Mid ka mid ah salaadinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa lagu caleema saaray magaalada Diridhabe waxaana ka qayb galay duqeyti iyo waxgarad iyo odayaal kala duwan oo ka socday guud ahaanba deegaanada kala duwan sida uu ku soo waramayo wariyaheena Najib Abdiweli Abdixiis munaasibadan oo lagu caleema saaray ugaaskii 2004 ee ay yeelato mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dalka Itoobiya gaar ahaan ismaamulka magaalada Diridhabe oo noqonaya ugaasiya Daawud Umar ayaa lagu qabtay magaalada Diridhabe waxaana munaasabadii caleema saarkaasi ka soo qayb galay badi madax dhaqameedyada Soomaaliyeed oo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho Garoowe Hargeysa iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida masuuliyiin sarsare oo ka socda dowlada deegaanka Soomaalida heer gobol ilaa heer degmo iyo masuuliyiin sarsare oo ka socda dowlada Itoobiya salaadeen uqaal culimaa u diin wax garad dhalinyaro haween iyo dadweyne kale oo tiro badan ana goobti munaasabadan ka dhacaysay oo ahayd garoonka kubada cagta ee ismaamulka magaalada Diridhabe lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqan sida ciyaaraha ciisaha canfarta Soomaalida iyo qoomiyadaha kale ee Soomaalida wada degan ciyaaraha ay gaarka u leeyihiin ciidamada Bamboyda ayaa iyaguna sidoo kale gaadhay ka ciyaar iyo tumista Bamboyda ku soo bandhigay fagaarihii ay ka socotay munaasabadaasi dhalinyaro ku gaashaaman gamaanka fardood ayaa iyaguna halkaas dhoolatus ku soo bandhigay waxana dabaaldeg caleema saar iyo hambalyo iyo farxad ay hawada isu marinayeen kadib halkaas hadal ka soo jeediyay isugu jira duco dardaaran iyo waano qaar ka mid ah madaxdii dhaqanka ee ka soo qayb galay munaasabadan caleema saar ugaasiya Daawud Umar ugaaska ilaahay xilka ku asturo ugaasku xil weyn buu qaaday marka hore salaadinta in ducadooda la aqbalay habaarkoogaba la aqbalaa beesha gurgura waxaan leeyahay ugaaska aad soo doorateen wuxuu idin yidhaahday inaad aqbashaan si ducadiisa aad u heshaan mar haddii la boqray samada laga boqray ka hadlaya marka hore afka guddidiisa ka timid Soomaaliland kuna hadlaya afkooda iyo afka shicibkii iyo dowladdii reer Soomaaliland waxaanu leenahay hambal iyo sidii aan u soo duubaray oo qabiilka u keenay kii ka soo baxay halka dhigo kii ka soo baxa xilka la saaray maanta oo culayska badan oo inteer oo qoomida iyo inteer oo Soomaaliya isugu imaatay Allah u sahlo oo Allah u dhib yareeyo anagu haddaan nahay odayaashii Jigjiga Google baan u dhignay si degdeg ah u dhici doonta hadduu Ilaahay yiraahdo oo labada beelood ee gurgurayay ciise aan u dhignay
إن شاء الله أنت أتنحلي دو أي دعوتها. dankooda waxa ayaguna halkaas hadal ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Hassan Maxamuud Hussein oo ka wakiila xukuumadda dawladda deegaanka iyo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamuud Umar iyo maayirka ismaamulka degmada Diridhaba Ibraahin Umar anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dawladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay حفلتن قروح ضبطن له اللجو على مسار يوغاسكا وحفلته نادر كأها كدع جري دجان كينا ما أنتنا وحي كدع عيسى مقالة ذينا دري دبعي كدع عيسى حنا لنا هاي يوغاسكا على مسار يو إلهي وحن أكبر يينا إنو النقضة أغاسك النبضة وذن نولان شها وذا جركة من نمضة الصوماليدة إيو وذن نولان شها قوبية ذا هكليم ولا لها النهاية وذا دقنها هي إثوبية إنو النقضة يين إلهي وقر رجينينا عنوكوها اللي يمقع عيقي يمقع إسمام القدر دابي وحن هل كان همباليو يسلام بالله نقصو جيدين إياه ugaasiya daawud umar oo aan maanta cala masarkiisa halkaan u joogno ugu dambeyntii waxa isaguna halkaas hadalo mahadnaq ka soo jeediyay ugaasiya daawud umar oo uga mahadceliyay dadweynaha kala gadisana ee u soo dheelmaday ka qaybgalka xafladda cala masarkiisa ugu horeen waxaan mahadcelinayaa allah sugan suragaliyay in ay xaaladan tan ku kulanno maanta inagoo nabad ah waxaan mar labaad halkan si gaar ah uga salaamayaa martida sharafta leh ee qiimaha iyo qayaha leh xubnaha dawladda kala duwan culimada diinka ugaasiyada garaayada salaadiinta uqaasha abaagariyasha iyo dadweynaha isku yimaaday ee ka soo qayb galay xafladan tan calamasaar aan halkan ka ballan qaadaya anigoo ah ugaaska beelweynta gurgure hadii alle idmo inaan dadkayga ku dhaqo cadaalad sinaan walaaltinimo waarta waxa kale oo aan ballan qaadayaa in dhammaan qoomiyadaha kale ee kala duwan ee aan dariska nahay aanan ku wada noolaan doono nabadgelyo sinaan iyo cadaalad Najib Abdulwali Abdixiis Televisionka Caalamiga Universal magaalada Diridhaba iyadoo laga sugeeyay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump inuu warbixin ka bixiyo cidda ka dambeysay dilkii Jamal Qashooji oo 2 Oktoobar lagu daldalay ee sanadkii hore qunsuliyadda Sacuudiga oo ku leeyahay magaalada Istanbul ayaa waxay u muuqataa inaanu codsigaasi ka jawaabin ka yimid dhinaca senatarada waddanka Mareykanka waxaana ay dhaleeceeyeen jawaab la'aanta tan iyo Oktoobar dhacday in madaxweyne Donald J Trump aan wax wara laga hayn oo ku saabsan arrinkan dilka ninkaasi wararku ay sheegayaan senatarradu inay hore waraaq u qoreen bishii Oktoobar aqalka cad ee dalka Mareykanka iyagoo weydiisanaya madaxweynaha waddanka Mareykanka inuu warbixin ka keeno ku saabsan cidda ka dambeysay dilka iyo xaaladda iyo guud ahaan baaritaanada iyo amruu halka ay marayeen arrintaasi iyada ay waxay noqotay in saluug xoog leh uu ka yimaado dhinaca senatarada laakiin saxogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Mike Pompeo ayaa hadal qoraal ah oo u diray senatarada waxay ku sheegeen markay arkeen inaanay ku oolin waxyaabaha ay rabeen inay ogaadaan oo ah cidda runta ah ee ka dambeysay dilka Jamal Qashooji laakiinse ay sheegeen weli arrinkaasi inuu laalan yahay oo jawaabta laga sugayo madaxweyne Donald J Trump sarkaal u hadlay aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu iminka ka gaabsado laakiin ay dhici karto mar dambe inuu arrinkaasi uu jawaab ka bixiyo laakiinse dawladda Mareykanku talaabo ay qaaday ayaa jirta oo ah in 17 ruux oo u dhashay boqortooyada Sacuudiga oo loo tirinayo inay arrinkan ku lug lahaayeen dilka cuna qabateen la saaray oo uu ka mid yahay ninka isagu la taliyaha oo ahaa dhaxal sugaha waddankaasi boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ninkaasi lagu magacaabo Sacuud Al-Qahtani arrinka ku saabsan Jamal Qashooji waxa uu ahaa mid ilaa iyo 2 Oktoobar la yaaban yahay iyadoo aan meydkiisii la helin xukuumadda Turkiga iyo madaxweynahooda Erdogan ay ka dalbadeen maamulayaasha Sacuudiga in dadka dhibka geystay loo soo gudbiyo Istanbul si loo maxkamadeeyo laakiin Sacuudigu ay ku adkaysteen
وحي محكمة دينا يعد دي سنبا إن محكمة دوه داي كدعيان قدها بغرطوية دا سعودة عربية وحالو ترين يي ورر بضان أوكال دوان إن محمد بن سلمان أو يهي ننك أمري إن لدلو جمال خشوجي لكنسة بغرطوية دا سعودية ما ملياشي دا سري أرنكا إسكفوغيين دينا عاكلا سندك ودن كمريكنكو وعي سلوغين مدحوين دونالد جي ترام وان شخصيا إساقو آن شيغينين إن او عمبارين ايو محمد بن سلمان او آن ننك توهن كحوغاليه او كچرو لكن سي وراركا كسابسن قودهان بباريتانكا دينا عا تركيغا دينا عمريكنكا ايا ننك لأو إساقونا كاترسن جمعيو دا قروماها كادا حيسا قد اي او درتي مقالة دا إستنبول سي اي باريتانكا ديلكا ننك اسو اوغان اي شيغان انا إسكعادة هاي dilkan inuu maleegay shakhsi aad u sareeya warkiyad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa aniga waa maxamed axmed haaji aqmadiga tan iyo wararkeena dambe biin ilaahay kareem meel kasto aad joogtaan aniga baahda wararka Universal buu waxaan u dhaleenahay isbaynaan dhaafine wasalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh